Dallas Buyers Club, filmka la oo hadalhayn weyn ay jiraayaan Matthew McConaughey iyo Jared Leto, waa sheeko dhab ah oo dhacday sagaashameedkii. Waxaa ku dhacaya xanuunka AIDS, wuxuuna u adeegsanayaa xaaladiisa naxdinta leh sida ugu faa'iideyn lahaa dadka kale ee xanuunka la qaba. Waxa uu helayaa habbaal marsan sharciga oo uu ku heli karo fitamiino, macdan iyo waxyaabo kale oo aysan ansixin hay'adda cuntada iyo daawooyinku. Waxa uu la wadaagayaa daawooyinkaas dadka aan awoodin ama dadka cusbitaalada ku jira oo aan la siin macdanta iyo daawooyinka saxda ah. Habka kaliya ay ku heli karaan bukaanku fitamiinada iyo macdantaba waxay tahay inay iska diiwaangeliyaan naadi iibso oo lagu magacaabo Dallas Buyers Club. Dadkuna si toos ah uma iibsanayaan daawooyinka aan la ansixin, ee waxay gadanayaan xubinnimo bil ah, kadibna daroogada iyo macdanta bilaash bay ku helayaan. Si guud, waa ninkan nafaqo daridu hayso oo u dagaalamaya caafimaadkiisa kan dadka kale, dagaal adagna kula jira nidaamka cusbitaalada ee hay'adda cunnooyinka iyo daawada. Waxa uu la saaxiibayaa dad uusan caadi ula saaxiibi karin ka hor inta uusan cudurku ku dhicin, si uu dagaalka ugu guulaysto. Qaabka ay jilayaashu u soo bandhigeen filimkaba ah mid dabta u dhow, McConaughey miisaan dhimista waalanu isku sameeyey ilaa aad moodaysid inuu xanuunka dhab u qabo. Jared Leto-na marna kama aanshakin jeleenka shakhsiyadda dhadigga ah. Jennifer Garner baa iyana ku jirta oo jelaysa dhakhtaradda cisbitaalka. Waxaan ku dhaliila garan maayo, laakiin jelinkeeda ma gaarsiisana jelinka Matthew Leto. Dallas Buyers Club waa nooca aflaam markaad dhammaystirtid aadan rajaynayn inaad mar labaad ku celin, waadna dareemaysaa culayska muruga ee garbahaaga saaran. Waxa xusid mudan ma aha sinematografiga sagaashameedkii koonfurta Maraykanka sida dharka cowboyga iyo deegaanka, laakiin waa qaab jilinka dhabta u dhow ay jilayaashu soo bandhigeen. Waan hubaa waa igu raaci doontaa guulaha Oscar-ta ka gaaray inuu istaahilay, sida Best Picture-ka, Best Actor-ka iyo Best Supporting Actor-kaba. Waxaan ku qiimeynayaa 18-kiiba, kuma dhaliilayo inuu conservative yahay, laakiin murugo weyn buu kugu reebayaa. Waa filim mudan daawasho, weliba haddii aad Matthew iyo Jared Leto taageero u tahay. Maalin wanaagsan.